sono wada studio ga arti ga qayb ka mid ah gurigeyga waxaan sawirkan ma dhameystiraya oo ay romela 10 minit ah dibadeed insha Allah ma arkay soo socda sawirada abstraagu badankaado isku haysteena dhameysay unbaa waxaa kugu soo biirayaa waxyar cusub baa kugu soo biiraya markaasood ku daraysaa marka tablogu abstraaga normally amba ku dhammee maalin amba ku dhammee toddobaad laakiinse inta inta u dhaxaysa kobro fikrad yar baa kugu soo biirayso ku daraysaa qaarkood iyagoo maarata lix bilood meesha ka lushay iyo fikradii kugu soo dhacaysaayo waad ku biiri kartaa
inta baan ku soo koobaynaa waayo inuu video uu sii dheeraado ma jecli markaasi waan sii wadi doonaa insha allah sawirkan waa dhammays weeyaan wixii aan uga gool lahaana waa uu dhan yahay toban minuut inay ka dheeraato ma jecli videogan marka insha allah waa kale waad la socon doontiin amanaala